السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا أنت بأخيارتها ودنا قد داونا إساي كسور دوادا وروحي ديقانا دا سومالي دي عالم كنغسو غاري ورك هدير بيد موحيد لسو عسينيا أني قو حمسة جام حسينة قدو بداد ورك إيقا كوم غري دوتانا داوضا يالو حكامي دا وزارة ديقان كي يهورمين تريرمي جي سومالي لانا وحاي شكتي إني قوان إسو عيد كستو أو دوفين إسا دو جوكتا kusugan Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka ururka haweenkeena ayaa xilkaasi iska casheeyay maanta gudoomiyihii hore ee banka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ducaale ayaa laga saaraya gurigii ay ku noolaayeen qoyskiisu madax ka socota hay'adda beeraha iyo cuntada FAO ee qaramada midoobay ka tirsan ayaa waxay gaadhay magaalada Kismaayo 500 qoys oo ku nool magaalada Caabuqwaq ayaa waxay codsadeen in la soo gaaro gurmad degdeg ah magaalada Boorowana waxaa laga dhawaaqay shirkad labaad oo ka shaqeyn doonta arimaha fayadhowrka guud iyo waliba nadaafada mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Saaxil ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ku eedaysay inay ka ururisay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa oo astaamo ka mid ah calanka wadani ay ka bibil jireen wadadaasi akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharafta naga mudanow intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoona qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay daawada yar u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa